sanad kadib markii isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ku yaala ee Xanaan oo laga hirgeliyay qalab oksijiin dhaliya oo ku shaqeeya korontada qoraxda ama solar power dhakhaatiirta Soomaalida iyo kuwa hay'adda caafimaadka adduunka qaramada midoobay waxay sheegayaan in halabuurkan caafimaad uu naf badbaadinayo ayna u gogol xaarayso in lagu ballaariyo deegaano kale oo waddanka ah saraakiisha hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Soomaaliya waxay ii sheegeen in hirgelinta hindisahan ee Soomaaliya uu dhashay intii lagu jiray xilliga lala dagaalamayay cudurka COVID-19 oo mid ka mid ah aaladaha daruuriga u ah la dagaalankiisan ay ka mid ahayd oksijiintu. Oksijiintu waxay gaartay Soomaaliya heer qaali ah xilligii sida aadka ah uu dadka u soo rideenayay cudurka COVID-19. Waxaana halkii haan ee ay ku jirto 150 cubic meter la kala siisanayay 400 ilaa $600 waxaana jirtay dad u dhintay oksijiin la'aan hase yeeshee waxaa sidoo kale saraakiisha caafimaadku ogaadeen in oksijiintu ay dad badan badbaadin karto saddex xaamood oo dhaliya oksijiinta ayaa lagu xidhay qaybta caruurta ee isbitaalka Xanaano kuwaas oo ku shaqeynaya tamarta qoraxda laga dhaliyay magaalada Dhuusamareeb korontadu waa qaali waxaana halkii kilowaad laga bixiyaa ku dhawaad $1 Dr. Maxamed Cabdi waa agaasimaha isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Qalabkan solar oxygen balanti ayaa la yiraahdaa oo oxygen concentrated oo korontada caadiga ah ee solar clock oo ka qaadana waa batteriga uu keedinaa. Batteriga kadib uu baa meesha panel korontada la ayuu toos u imaana oxygen concentrated kana marka waa haamo oo portable la qaadi karo oo marka 5 liter iyo 10 liter amal waaye waxaynu ku xiranyahay isbitaalka shan qolo ugu xiranyahay bay 4 qolo ku xiranyahay 4 qolo oo midkiiba laba xabo oo leeyahay laba wayar oo leeyahay oo fiil toos u xirma marka korontada caadi ah toos meesha u imaanaysa uba fiil ahaan uu loo keenaa su'aalo laga faa'iideysanayo natural resource-ka oo ah qoraxda Hindisahan caafimaad waxaa hirgelisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo gacan ka helaysay hay'ad laga leeyahay dalka Canada oo lagu magacaabo Grand Challenges Canada taasi oo maalgelisa hindisayaasha wadamada soo koraya Dr. Maamunuur Raxmaan Malik waa madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya waxa uu leeyahay helitaanka oksijiinta lagama maarmaan ayay u tahay bukaanno kala duwan oo la keenayo xarumaha caafimaadka The oxygen is crucial because we do not have any waxa uu yiri oksijiintu waxay muhiim u tahay sababtoo ah ma jirto meel la isku halayn karo oo ay ka soo burqanayso waddanka hadii aad eegtid ayuu yiri xaaladda haatan jirta waxaan u baahanahay 3000 ilaa 4000 oo cubic meter oo ah oksijiin maalintii waddankana adeegyada caafimaad 120 oo kaliya ayaa heli kara oksijiin sidaas darteed ayuu yiri oksijiintu waxay badbaadinaysaa nafta inkastoo helitaanka oksijiinta ee waddanka aanu jirin waxa uu sheegay Dr. Maamunuur Raxmaan Malik in Soomaaliya sanadkii ay ku dhintaan 15,000 ilaa 20,000 oo caruur ah oo da'doodu ka yartahay 5 sano iyadoo sababtuna ay tahay cudurka oofareenka waxa uu sheegay in oofareenku uu yahay dilaaga ugu weyn ee caruurta ka yar 5 sano Soomaaliya This innovation is giving us promises and hopes. We have set up the solar-powered oxygen delivery system in only one hospital. Waxa uu yiri halabuurkani waxa uu nasiinayaa rajo iyo yididiilo. Waxaan habkan ku shaqeynayaa tabarta qoraxda ka hirgelinay hal cusbitaal oo keliya. Waana ku sheegi karaa xogta. Hase yeeshee cadeynta laga helay wadamada kale waxay muujinaysaa ayuu yiri in 135 caruurta u dhimanaysa oo foreenka laga hortagi karo haddii la kordhiyo oksijiinta dhalinteeda ay saacidayso tamarta qoraxda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ayuu yiri waxaa la badbaadin karaa ugu yaraan 7,000 caruur ah sanadkii guud ahaan waddanka Soomaaliya haddii hindisahan laga wada hirgeliyo xilligan helitaanka oksijiinta waxaa loo qaadayaa tallaabooyin yididiilo leh meela kamida waddankana sida magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyay warshad dhalisa oksijiinta oo ay soo iibisay shirkadda telefoonada ee Hormuud. The data shows that every year around 15 to 20,000 deaths occur in Somalia amongst children under 5 due to pneumonia. And until now we have not waxa uu yiri xogtu waxay muujinaysaa in sanad kasta 10 ilaa 20,000 oo ah caruurta ay da'doodu ka yartahay 5 sano ay u dhintaan oo foreen madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya Dr. Maamunuur Raxmaan Malik waxa uu isweydiiyay su'aasha ah ma jiraa xal lagu dhimi karo dhimashada caruurta waxa uu isugu jawaabay haa xal ayaa jira waxaana isagoo adeegsanaya tirakoobta laga helay isbitaalka Xanaano uu ii sheegay sidan This is in Galmudug Xanaano Hospital
And we have set up three oxygen concentrators linked to a solar power in the pediatric ward. And what we have seen that in last almost 6 months now, 171... Waxa uu yiri waxaan qaybta caruurta ka hirgelinay saddex haamood oo oksijiinta dhaliya kuna shaqeeya tamarta qoraxda. Waxaan aragnay, ayuu yiri, ku dhawaad lixdii bilood ee lasoo dhaafay 171 qof oo bukaan ah, bukaanadaasoo da'dooda ay u dhaxaysa hal maalin ilaa 100 sano jir. Bukaano kala duwan ayaa helay, ayuu yiri, oksijiinta inkastoo loogu talagalay qaar ka mid ah bukaanada dhallaanka. 93% ka mid ah bukaankaasi waxaa laga sii daayay cisbitaalka iyaga oo aan naafoobin, taasi oo macnaheedu yahay inay si buuxda u soo kabsadeen. Haddii aad eegtid, ayuu yidhi, heerka oksijiinta ku jirta jidhkoodana waxay ahayd markii ay imanayeen 60% wax ka yar, taasi oo ah heer halis ku ah noloshooda. Laakiin markii ay ku jireen, ayuu yidhi, cisbitaalka maalin keliya waxaa heerka oksijiinta ee ku jirta jidhkooda ay gaadhay ku dhowaad 100%. Waxaan ka wadaa waxa weeye, ayuu yidhi, 93% waa laga sii daayay cisbitaalka, waxayna isugu jireen dad qaba xanuuno kala duwan sida neefqabad, oof-wareen, dhaawacyo shilal baabuur iyo kuwo kale. Waxaana heerka oksijiintooda laga qaaday 60% iyadoo la gaarsiiyey 98%. Dr Maxamed Cabdi, agaasimaha cisbitaalka Xanaan, oo waxa uu sheegay in waxtarka qalabkan ee caruurta da'da yar uu yahay mid ay arkeen. Xaqiiqatan wax badan noo taray oo oksijiinadoo kale oo available ma ahayn, sidaas oo aada loo maheli karin, waa dhibaato lagu xalay oo lagu dhibanaa. Marka wax badan oo nagu soo kordhiyay, kuleyba hadda 100 bukaan kor u dhaafay, dad uu sarfeef gareeyay un waa lagu adeegay. Marka dadka weejka ugu weyna 80 jir qof ahaa, ilmo hal sano ka yarna waa loogu adeegay. Marka wax badan buu nagu soo kordhiyay oo ilmaha ka yar halka sano oo kale, ilmaha ama ilmaha oo 6 bilood ku dhasho kale, in oksijiin inaaf ay helaan waa dhib ahayd marka hore. Marka kama walwalaysid haddii korontada kaa tagto, in oksijiinkaaga inuu kaa maqnaado maadaama ay keed uu jiro. Marka keedkaas u marwalba sarfeefal ku noqonaysaa haddii korontada kaa tagto. Marka haddaad kala cadayso, marka intaan la xirin qalabkan ka hor, dadka idin yimaada imisaa badbaadi jiray, hadda imisaa badbaadi? Wallaahi waxaa la dhihi karaa haddii 10 kiis ku imaanaysa marka hore, waxaa laga yaabaa inay kiisas badan kamid ah ama ku dhawaad half of kiis waxaa laga yaabaa inay u dhimanayeen ama ay dhici karto markaas kale inuu dhimasho ay imaan karto kiisaskaas. Marka haddeer badbaado badanaa jirto ilmaha hadda oo 6 bilood, ilmaha 6 bilood ku dhasho oo kale, oo la sarfeefalkood aada noogu adkaa oo oksijiinkaas oo aan inaaf nagu ahayn dartiis, haddeer marka kiisaskaasi waa kaga gudubnaa, aada ayaan cisbitaalka ugu soo gudbay, waana kasoo reynaa sidoo hore. Marka dad ka war helay qalabkan aad haysataan iyo oksijiinta oo meelo fog idinka yimaada may jiraan oo intii hore ka badan? Waa jiraan dad badan oo meelo fog ka yimaado, eridaas iyo ceelbuur kale dadaa ka yimaado, ilaa dhankan Itoobiya xaggeeda xigto xuduudda dadaa ka yimaado. Marka markii la furayayna kuleyba si obina loo furay oo inuu bukaanka adeegan available u yahay cisbitaalkan ay ka heli karaan. Marka way jiraan bukaano ka imaada meelahaas fog oo siibay qaybta maternitiga ama hooyada quseeya. V O A waxay la kulantay qaar ka mid ah bukaanka cisbitaalka ee u yimid oksijiin. Waxaa ka mid ah Faadumo Axmed Cali oo cisbitaalka keentay wiilkeeda oo 3 bilood jira oo ay neefsashadu dhibaysay. Waxay isbeddelka ku yimid wiilkeeda uga warantay wariyahayaga Cabdulwaaxid Macalin Isxaaq. Waxaan u imiday ilmo yar ayaa iga xanuunsanaay, ilmagaas oo neefta qaadan kari waayey naaska ii nuugi waayey. Kabacdi waxaan keenay goor habeen ah, isla markaasna doktorkii diyaar ku ahaa isbitaal Xanaan ayaa igu adeegay ee caruurta. Isla goortiiba ilmagayga markii la cabiray oksijiinkiisa oo dhakhaatiirta ay ogaadeen inuu oksijiinkiisa yar yahay, waxaa la iigu sameeyey oksijiina lagu xiray. Muxuu ku taray oksijiinkii lagu xiray ilmaha yarka? Wax badan ayuu ii taray. Ilmaga neefti oo qaadan la'aa wuu helay, isla markiiba beeriis way joojiyeen oksijiinka markii loogu xiray siday isu jiidaayeen. Waxaa kale oo la iigu sameeyey daawooyinna waa la iigu bilaabay. Waa sidee hadda xaaladda caafimaadka? Aad ayay u fiican tahay. Naaskii uu nuugi la'ay awal wuu nuugay, hadda xaaladiisa aad u fiican tahay maanta, maasha allah. Magaalada gudaheedaad ka timaadeen mise deegaanada ka fog magaalada dhuusamareeb ee galmudug? Deegaanka baxsan ayaan ka imid magaalada. Hadda sidee dareemaysaan? Hadda waxaan dareemaynaa caafimaad, inuu ilmagayga caafimaaday. Anigana hadda hooyo ilmageeda ka jiran yahay, iyadana way jiran tahay, caafimaad aan dareemayaa. Waa u mahad celinaa dhakaatiirta adeegaasoo dhan igu fulisay si qarash la'aan ah iyo xarunta Xanaan cisbitaal. Bukaanka kale ee loo fidiyey adeega oksijiinta waxaa ka mid ahaa Axmed Daahir Xirsi oo 60 jir ah,
oo cisbitaalka la keenay isagoo miyir la kadib markii ay rasaasi ku soo dhacday. isaguna sidoo kale waxa uu waramay cabdulwaaxid macalin isxaaq. waxaanu imeeshan dhaawac iga soo gaaray xabad oo maarta banaanka anagu jeeda iga soo raray iga soo gaartay. kabacdi meesha marka la keenan miyir laay marka waa kabacdi waxaan xasuustay in howl la sameeyo oo qalsi mista. maxaa lagu qabtay markii isbitaalka lagu keenay? oksijiinka markii lagugu xiray iyo inti uu kugu xirnaa bal faa'iidada uu oksijiinka leeyahay wax badanaan ka helneeftu waa dhibaysay feerhu waa isku dhawaanay wax fiicanaan ka helo fiican jirtiraa. waa sidee xaaladaada caafimaadada? caafimaadeeda dir waa roona waa fiican ilaahay gargaar. dr jibriil axmed faarax waa dhakhtar ka shaqeeya qaybta caruurta ee cisbitaalka xanaan ee magaalada dhowso mareeb. waxa uu sheegay wariyaha iyaga in dadkii ka faa'iidaystay adeega oksijiinta ay haatan bulshada inteeda kale gaarsiinayaan adeega ay heleen. markii uu bilaabanayay brogramka oksijiinka ama hawshani oksijiinka, dadka la qabsigooda wuu ku dhibanaay. markaan dhahno cunugani wuxuu u baahan yahay oksijiin, xoogaa way ku adkaanaysay. laakiin waxaan u sameynay si ay u fahmaan, inaan u sharaxno qofka sababta loogu xirayo, sababta uu u baahan yahay adiga la tacaalid dheer. dadkii hadda way la qabsadeen, hooyooyin badana caruurtooda ugu caafimaaday. kabacdi markay arkeen in oksijiinkani aada muhiim ugu yahay in lagu xirayo caruurta u baahan, waxay markaa ayagana sameeyeen counseling oo ah voluntary ah, inay baxaan bulshadii, soo wacyigeliyaan, u sheegaan bulshadiina ay aqbalaan in lagu xiro oksijiinka uusan muhiimna u yahay dhanka neefsashada. xanaana inta aan laga hirgelin adeegan oksijiinka ah, bukaanada oksijiinka u baahan ama neefta u baahan xaaladooda ay aada u ilil daran tahay, xaggee looga heli jiray, xaggeed ugu adeegi jirteen? intii oksijiinka laga hirgelin xanaano aaday u adkeed bukaanada la keenayo in isbitaalka iyo loogu shaqeeyo. xitaa maysan jirin xanaano markuu shaqo bilaabayay isbitaal sida oo oksijiinkan haddani ka shaqeynayo kale ka shaqeynayo, ama bukaanada inta qaabto oksijiin lagu xiro laguna hayn karo isbitaalka maysan ka jirin. waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay oksijiinkan in laga hirgeliyo inay ka faa'iidaystaan bukaanada. wayna adkeyd in bukaan oksijiin la-aan ah aan dhahno ha la qaado ama meel kale ha loo wado. waxaan samayn jirnay waxyaabo kaloo caawinaad yaryar aan haysanay inaan kusii caawino intaan xalka gaarayno. laakiin waxaa noo fududaatay markii dambe si aan brogramkan oksijiinka u helnay xalkii ugu fiican inaan gaarno, oo ah bukaan kasto uu awoodi karaayo in loo helo mashiin oksijiin oo asiga 24 saac ku xirnaan kara iyo ka badanba. dr maxamed cabdi agaasimaha cisbitaalka xanaano waxa uu leeyahay intii adeegan uusan hirgelin cabsi ayaa ku jirtay bahda caafimaadka ee cisbitaalka, haatanse waxa uu sheegayaa inaysan cabsi ku jirin. wax badan uu ka bedelay oo waxaa laga yaabaa inuusan kugu filayn oksijiinadaas kale inaasan ugusan ahayn. sidoo kale korontadu may kaa tagto waa ka walwalaya bukaankii eda ma bukaankii emo kaa tagaa mu dhintaa. cabsidaas badaneed waa jirtay. hadda marka samho cabsidaasi badneed ma jirto, oo bukaanadana nambarkooda waa ka badan yahay sidii horey, oo nisbada ama nambarka dhimashadana markii la fiiriyo ma jirto. sidii hore waa aadan ugu roonahay, waxaad moodaa inuu aada ugu soo kabanayo isbitaalka. madaxa hay-adda WHO ee Soomaaliya dr maamunuur raxmaan maalik waxa uu sheegay in faa'iidada laga helay halabuurkan caafimaad uu ku tilmaami lahaa mucjiso. kasoko badbaadinta nafta ee oksijiintan waxaa dhakhaatiirtu sheegeen in siyaabo kale looga faa'iidaysan karo hindisahan. siyaabahaasi oo ay ka mid tahay in cisbitaaladu ay ka helaan koronto. dr maamunuur raxmaan maalik waxa uu ii sheegay in haddii hindisahan laga hirgeliyo dhulka ka fog magaalooyinka ay suurto gelinayso oo kale in daawooyinka lagu kaydiyo heerkul wanaagsan oo ilaaliya tayada daawooyinka, maadaama goobaha fog ee miyiga ah aysan lahayn qalab lagu kaydiyo daawada oo tayo leh. barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.